amxaaradii ninka amxaarka ah ee loo kala tartamayo ee loo kala dhumanayo waxay noognahay maamulkii budlaan ee ninkan darin la yidhaahdo iyo maamulkiisu inay amxaaradii u tageen inagoo la yaabanayn nimankii reer waqooyiga ahaa ee saaq loo jiray inagoo la yaabanayn ayaa wuxuu yidhi kimaydku ka dhaca hadduu sii go'ay buu iyaguna waa daba galeen nimankaas amxaarada u tegey ee amxaarada u galay ee aad arkayseen waxaa lagu xira baaba iyo rugmad baa lagu xira baaba iyo rugmad ayaa lagu xira waana ogtihiin waa qodob waxa la yidhi ilay waa wada shaqaynayaane marka ugu horreeyana labadaba dee imaaraadka wata waa ogtihiin oo boosaase iyo berbereba imaaraad baa haysta haddana amxaar baa labadaba sii haysta horta wax inoo xora oo soomaaliyii ma jireen xamara imasan baa haysata iyo xalana iyo qurun iyo qashaabiir ummadii ay rumeeneen ugu idiin sheegaya dad la baabi'iyey oo nimankooda madaxdii baabi'iyeen baynu nahay horta bal nim aad meel u dooratan xor ahayn ka war oo ku shaqaynaya caqli ninkana leeyahay hadda caqligaagi baa tiri war caqligeenna nagu shaqee ma jirto waxaynu ogeyn ninkan la yidhahda deni waxa laale waxi maal iyo naf iyo mood ay haysatay budlaan intuu qaaday xamar la tegey siduu farmaajo aakhira ugu duro oo uu soo saaro ninkan wuxuu yidhi geedow haddaan xabo kugu arkana kaa goosta haddaan kaa waayana kaa tegi ninkii uu la ficiltamayey ee uu ka riday ee uu ninkii uu watay kan isagu keenay ayuu maanta la leeyahay ninkan aawadii yaana maxaare ugu tegaya ma ka yeelaysaan dee reer budlaan bay u taala iyadu taa inaad ka hadashaa ninkii ninkan watay ee aad arkayseen ee aad indhihiinu 15 ahaayeen ee isagu watee keenay ee maal iyo naf waxaa lahaydeen uu ku baabiyey farmaasho oo ah nin daarooda oo aad arkaysa adii qabi aad waxtaraysa dee isagii ninka hebel madoobe la yidhahda isaga waa xilligaa wadinka arkayntii maanta inuu sheeko kale idinla yimaado isagaa watay inuu isugu soogma hayla waxba uma hadhine intuu amxaar u gelayo soomaaliya siyaasaddeeda la gelayo ee la leeyahay ssc inay somaliland ku noqotaa ay ku leeyihiin iyagu waa cajaayib wey marka niman yow saasaa khaladku meel walba u dareeraya marka waxaan sheegayaa nimankii ma jeerteen ee ka hadli jiray aaladow inan yaroo fiican baa dorata ka hadla ilaahay khayra siiye waxaa uga aaminsantihiin aaladaha u soo geli weydeen dee idinkaa sheegi markii ninkani uu saylac iyo lug hayo uu biyaheeda bacda ku shubtaan intusaynay ee amxaarka ula cararayayba dagaalka qaawan weydinka iyo bilaaniga iskaa soo qaadee maxaa dagaal bilaaniga isaga ugu qaadi weydee ninkan doofaarka ah ee u galay amxaarka waxay si kale oo inu ogeyn berigii muxuu ahaa iisheeg meeshan degtaane xuduudda ahe ninkan shalay gebigiina idin saaray ay soo weerareen ay qabsadeen amxaarada iyo ssdftswadat ee calankii amxaarada laga taagay uu ka soo reday amxaarku toogtay amxaar waa kaa nin naf kuu haya ma ahay waxu doonaya dhulkaaga inuu qaato iyo dadkaaga iyo dalkaaga ayuu u socdaa ninkani ama laysku kiin diro ama layska daayo ma garanaysa marka waxaan idin leeyahay soomaaliya horta waxa idin liidharka ahi waa waxa noocaas waana go-ay sabad leedahay 2 iyo 3 iyo 3 sannadood baa ummad halkana been loo sheegayey oo baaba'ay oo meel aanu qabadsiino lahayn ma 3 iyo 3 sannadood baa doonaysaa ummadda inaad adna baabiiso aad konteynar ku soo xidho wax laydinka aqbalayo oo laydinka yeelayo maahe caqli baa loo baahan yahay gurguurte waa shaqsi laakiinse soomaalinimada ka weyn soomaalinimada ayaa ka weyn haddaad nasabadaadii uga baxday shaqsi dedenayo adiga kuu taala markaagii waladan soomaali ahayn aad wax kale kusoo gashay meesha mooyi inan kusoo jiidaya waxay waayahay
تاسي ورطة وغضب سامي يوسف وعكالو هدلي باشي سمروني عيسى وي هدلي وحانا يود ديجين كورنك ديجنين علوس بيودرين وحيد عنا دادم لوكا يغس كقبحين وحيك شغ... أودا ليسرين وحيكو هدعا شغادة يدماها وحيكو هدعا أنك شغادة يدماها بيدا دي مقرنسا ويه تاسنا واتاسو وحويان نمانكي سمران او غالي يا بلسو هل كان وحوي سو سارين هدي برعلا جاي هدي هرجاي سيالو وانو قرنك سومالي لانا واحد هين لا دور سدا لا دور سدا وداد كيني لا دحتاق قرنك موتو واحد لا دحتاق لا دور سدا وحاو قيبكا ها محابيسي يغو ناوعا اي قعان تقصو لغان اذا مدى اسي سي خاتمو شن يلا باتنكي اغس مالكي تاريخي هاي افكا ايدا لودري ملتريكي سومالي لانا مال مكدب شن يلا باتنكي اغس هايدا لان غير تعاسي اي سي ار سي او مركاسي قريسي مايدتك ملتري سومالي لان او ديغان كسيد بانو يالي اي مامل كيسا سيخا تماما مدحدا مامل كوكولي جيسي راو عيسي ساقيا ينكالي وليبا والا طريق يلي اساقو قيبكا ها حتى ردي مقايدا مدافيع دلسو لعيي حدنا مدحدا مامل كيسا سيخا تماما يبهد عافماتك اسلامامو كاسي واي طريق يلي انو اديك عافماتك افعنا اي افريين كدبنا لا قيب تعس اي سي ار سي اي كولي جيين سيقويس كيسي وهر gisadigan lagu wareejiyo sideed bilood kadib hadaba qoyskiisa ayaa markii warbaahinta la soo moqday iyagoo ka cabanaya maamulkii dabka ku shiday ee mujraa u hayo Muuse Bihi Cabdi kaas oo sheegay in dhaqtarka ay kala baxaan ninkaasi dhaawaciisa isla markaasna ay dibadda u saaraan qoysku waxay sheegeen in sideed bilood kadib maanta dhaawaciisa waxba laga qaban kari waayay taas waxay ku tusaysaa dhalinyaradii Muuse Bihi Cabdi oo halkan ku halaagay ama go'jacade ku halaagay inuu sandan iyo xil ka lahayn waxaan ahay ninka cadka ay halka yaala walaashii waad aragtaan baan aan hayaa sanad iyo bilo ayaa ninka hayay inta maalin qura dawladdu u dhaawacmay kama arag wax wanaaga markii aanu qaadnay ninkana loo soo wareejiyay waxaanu geynay Hargeysa way nagu tacadiday ilaa aniga way xidhay markii aan hadlay aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayay waxaydan duur madow baan ka urinaynaa bay igu jawaabeen oo igu aka hore way dhageysanay marka ilmaade rayaalo horta waxa qaranka lagu sheegaya waxa la qaramaynaya horta waa waxa ku dawrsada la leeyahay horta guriyeen la qabta eegina qarab jirin ee dadkan container lagu xidhay oo been lagu maaweelinayo waxa kale oo aad arkaysay gabadhii isku umul aroortay isku dhimatay iyadoo bracal la soo cararay kii loola soo cararayay dhaqtarkii loola soo cararayayna waa la qaysteen ilaan xidiba joogin horta meesha waxa yaala waa waxa weeye intaas oo saddexdii soddonka sanadood umada la lugooyay ee la baabiyay ee haddii si kastaa loo baabiyay waxay kaga daran maskaxdan laga dilay ee qofkii meel allaale meel u qabta aanu garanay ee ummadii soomaaliyeed ka qaloonayo ka carrayba hadda waa naftiis dad naftiisi buu ka carraya way marka Soomaali ka qaloto xagaad ku socota waa ajaayib marka waxaan idin leeyahay Soomaali waa tan shamadii cusbayde aniga saar iyo wariyeheyga iyo adeecadeedu waan salaamayaa YouTube-keyga waxa maanta aan shirkayagu daaran yahay ee ka hadlayno waa labada beelood beesha Gudeebursi iyo beesha Ciise ayaa fadhida halkan waa labadii beelood ee gobolka Awdal iyo gobolka Sareel deganayd waa labadii beelood ee u socoday danaha labada gobol wada weeyaan waa gudigii waxaan ka tirsanahay beesha Ciise 13 ka ahaa
لغو دورتي جري مصير أمدنا كشغين إيسي إيه ألقم فردده إيه باشا قد برسي قدقي مصير خا كشغين إيسي قبل كأوضل يقبل كسلل إيه ألقم فردده وجود كان كهلا إن ما أنت وشكاي قدران يوحوين شوشيك من صومالي لين المصبي حيسيس مكيسة ووطوه يا قل لك باوش إذا كجرني موسى وحلانا موسى هل قنك أن كجرنو أذان كولا جرنا وحان كولا جرنو وادقة وحلانا إلا بدا قبل قبل كأوضلي قبل كسلل سيد بير ووالالتنيم كجرتو من ليش يدادا كمتاليسة حنو حقا بحان حولهان عن وضنا يأبابل كا يهلقن كييغن قبل كا سلل يأوضلن كا وضنا وحي كرسا وسانتهاي حرين تا لبدا قبل او ايوهو كتشنهي مادام اللبية لباتن سنو محيس انك اندقاتي هدي ادفي عنتهاي او تهاي دولة عدالية او مضوح واللحيد أنا هين دبالي وحكرا لها كامتين حرتي باشالي كاتقي ما انتنا قد برسي عيسى كاتقي ماشا وحاي نغطي حافظني اللي هي حافظ داد الله كبركي إمي كان وحاتري إتوبيا إيهي لبضم بيلود باشا قد برسي باشا عيسى دقاقا اي كدح وضان هلقن كان اي كدح وضان قبل كأوضل يا قبل كالسلل يتوبي ويرر كوية هاي اي اي ممكن يتوبي ناد كيب سيدونس ويتوبي محيس كمان يعنوكو يتوبي وضالان لان هاي وضالان دقن هاي وضال لبضا بيرود الدقية هنا قبل كالستي لبضا بيرود كدبرشي عيسى ودقية هين دير دواء عاصمة لبضا الدقية هنا ليه هين halkay ay shaca ka noqotay halkay hawaas ka noqotay baasha ciisiye baasha gudub bursi wad baasha wad dhulka ay degan yihiin waa dhulka ay xukumaan ay leeyihiin Itoobiya waa dalan leena waxaan weerar ku haynaa Itoobiya oo aan ku dhixiyeyd la halgamayno maaha Itoobiya deegaanka Soomaalida dhul weyn buu ku fadhiyaa waxay ku leenahay madaxweyne ilaahay gudoomiye iyale Soomaalidu ku leedahay Soomaaliya oo dhan ba 63 qoomiyadood oo Soomaaliya degan deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaan Soomaalida Itoobiya degan ee kilalka Soomaalida ah ay maaragtay annagu waxaan ka nahay beelaha degan ee talada ugu weyn ka hayay waxaan ku hayno col oo Itoobiya col ku nahay ma jirto tubi waxa la leenahay cida ay ololka ku hayso waa la yaqaan kuwaana waxa la leenahay beelaha isriyinaya iyo kuwa dawladdu isriyinayaana bariga badan waxa la leenahay ilaahay kale qaboojiyaan anagu leenahay laakiin wax ola oo nakiya Itoobiya naga dhaxay ma jiro anagu waxa ol naga dhaxeeyo oo dalkayaga iyo dadkayaga iyo badayada iyo dhulkayagaba aan kala wareegayno waqti dhowna gacantaydan soo wala gelin doono waa Soomaaliland oo ruuxan la baxay weeyaan imiga waxaan arkayna doorashan galeynaayo oo ku heshiinay doorashada ururadii iyo xisbiyadii yaa kula la ururada yaa kula la xisbiyada waa qoys Triangle Rewards and Petropoints just got more rewarding. Link your accounts to collect Canadian Tire Money and Petropoints using just one card. What new adventures will you fuel? ilma dhayalo ilaahow naxeebay ilaahow naxeebay waliga soo garbastay bal eeb tii ilaahay ilaahay ayabay soo noo ayabay waxaan kala hadlaynaa un miyahay ilaahay baa dib u dhacay waxaan kala hadlaynaa xumada waal qoys ba tahay waal qoys ba tahay oo tobankaaga ururiyo toban saddexdaad xusbi iyo waxaagaba ilaahay baa ku dhaariyay saddexdi xusbi oo eeg wixii wayaga wax ummad ilaahay ma idin la eegta wax ummad ilaahay ma idin la eegta
qofku markuu miyir qabo ee gar naqsado ee qof soo taagaya bal ninka reer Shaaq ninka soo joogsanayo kaale oo laga mura waxa waa khald waxa uu ku hadlayaa qaranka waxa uu yaqaanin munaafaqada iyo beenta laba meelood baana laga baabeenaya ninka reer Shaaq la yaa waa wadankan ariga la yaa ingiriis iyo magaalada la yaa Hargeysa anigu run baan idin sheegay ariga ingiriis la yiraahdo iyo magaalada Hargeysa ayaa reer Shaaq baabisay suntaak ingiriiska laga soo qaada Hargeysa la keena waa lagu raxanshuba waa loo kala qaybiya halkaasaa nafta kaga baxdo ma noola bal ninka reer Shaaq ee ninka la murmayo inta soo fadhiisto waxa taada ku been waxa waxa sheegaysa waa been waxaad sheegaysa waa been ku dhaha ma jirto mana oran kartaa waayo waxa ku beenta laftigeedii baa masaarif idin ka dhigataa oo ay idinku soo sheegtaa qof soomaaliya ma hor fadhiisan karsa laakiin sidii kana budlaan baa gashay beelaha wala degan baan nahay beelaha inuu istaabanin maradeenu inuu istaabanin hawshaydii halgankayaga ee hawsha aan wadno waxaan ka wadnaa gobolka Salal iyo gobolka Awdal gudubursiye beesha ciise iyana hawshaale waxay ka wadaana waa halka adana laga xoroobiya masiirkayagana maanta dabadeed adigu ma daba fadhiisanayna anaka kale meel ka soo joogo ninka gudubursi haduu dabad joogo Soomaaliya joogo haduu gudaha joogo meeshu doona joogo qulqul joogo iyo qurbo joogo beesha ciise haday gudaha joogto iyo haday dibadda joogtaba haday Soomaaliya joogto dhamaantood waxaan ku soo dhaweeyaynaa inay halganka labada beelood haday ay galeen ee dhaqdhaqaaqa ka dhexwadaan maaragtay golobada gobolka Awdal iyo gobolka Salal diyaar loo ahaado way dhamaatay mixiis arooskayga mixiiska ah oo way dhamaatay beentina way dhamaatay Allah adar waxaan ku leenahay halkaagu ha ku deeqdo ana halkayga ay deeqo masiirkaygana ana ka tashan anigu maanta halginkaygu cidii wax laga aan la qabsanayo waa Soomaali weyn weyn cid aan ku socdo waa Soomaali weyn weyn wax kasoo kaysa Soomaali weyn anuu maar mana arki karo walaalkayow 23 kugu filan beenta aad ii sheegtay Soomaaliyana dastuurka Soomaaliya ee baarlamaanka labada gool ee golaha sare iyo golaha hoose asixiyeen madaxweynuhu shalay saaxayna waan soo dhaweynaynaa waa dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya curyaamiyay iyo maanta laga baxayaa Soomaaliya meesha taasan ku haysta ninka taasu iga dhaca sidii saxaqiisa uu ku dagaalamay dastuurka xaafada lagu sameeyay gur qolka yar lagu soo xidhay yaa lahaa ina su'aal la weydiiyahay sidee loo soo dhaweeyaa maba joogin ma malxiiska aad ka hadlaysay malxiiskiisa aad ka tahay hagaan taasina waa halkaas uu qabad ku yahay intiisa kale xaqiisa uu ka hadlayay yaa waayay kaasina waa kaasi intii kale si wanaagsan buu hadla oo xaqiisa uu sheegayo wixii run ahaa laakiin taas uu ku dhacay dastuur ummaddu ay dhinacyada ka fadhi wada fadhido oo Soomaaliya u dhan tahay baa la yiraahdaa dastuur cid alaale cid joogtay meesha ma jirin rag baa gacan iska taagtaagay axmed joogay ma waxbaana la weydiiyey war wuxuu ku shakeynayaa yaana weydiiyey yaa loo yimi yaana matale min dadka degaan loo degaan degaan ilaa federaaliga yoolba ni doonaa inuu isticmaale federaaliga yoolba sidee lagu helayaa halkaasuu ku qabad ku noqda waaye aan inoo saaro wararkii ugu dambeeyey mid yaallaahi ma jiray waa isdhiibid Ethiopia uu nafta kula cararay okay haddii marka uu nafta kula cararay Ethiopia shardi bay hor dhigtay shardiga ay hor dhigtay kow waa in SSC khaatumo gulka la yidhaahdo iyo maamulka ka jira ay dib ugu noqdaan sidii ay ahaan jireen sanad ka hor oo waase in dadkaasi ay Soomaaliland qaar noqdaan oo laascaanood ay Soomaaliland timaado intii aan ku qanacsanayna ay sidoodi gudulaan aadaan oo meesha ay joogaan
لكن دونك يا مامولك ستة اللوغو وريتشيو سومالي مان وقعان كان رسمي اما شردي كما دنبايست ايتوبيا ميسك او سارا هادي او دونا يا سعيد عبد الله ديري اني وحلا قبطو هشيسي الله شيغو لا يسلا سويرو وان او اقبل الا او اقبلنا وحصورنا للم الجلي الا سوير كام بانا ربا الا لنقر اصي لوغو فيما ايو حاسم ايو حمسي مهمة دواه انتها ايتوبيا مالك سوير كيري كان قد ايسا سعيد عبد الله ديري اوه وانو صحيحة اغبرا اوكي اسم مكتليا موريتين كرا ماي مامولكاس ايو نولكا اسم موريتين كرا يعني واسؤال لغا يابين ايسو دكتو ماشو مامول بايلاء سيا يعني عقلي قاو كنت هاي اللي يهدو الدنيا وسو ريتش وراح شاية زي محبك بجيران ايه اسنه لغا ياما انا هرتب كو شاية لابد كون يلتو دواني مركي لنقفسان ايه اللاس عارو سومالي لان اوو ايه اتان ايلاي راهي كماي نقفسان ايه بايحوين ايه حل لقات جوري ايه لنقليه شيئ كوحدي تي بي ال اف ايه لقرشها سي ودي ايه لقو كدو ليسا او مركاسي كدي دلين يعني ديغان كاس نقاقيا دي اوروك اوان الاف ايسو مريجي aya leeyin kuwan ayaa hor istaagi kara ee waan kuwan gacanta loo galay maamulka buulan ka baxay hal shakhsiyaha ku dagaalamay laba maalmood meelaha soo dagaalamay waxa uu ahaa yusuf mujahid ka hadda ee jooga wa salaamayaa isaga iyo dhamaan ee mujahidiinta iyo saraakiisha ciidamada xaqdirka ah ee SSC khaatum hukumkiisa waxa uu ku wareejiyay ilaa 413 gaadiid oo uu watay waxa uu ku wareejiyay ninka la yiraahdo Mahad Cambaashe sayo waxa la magaasajo yaani marka laga reebo Yusuf Buuje cid kale oo ku dagaalamay jirdeedka Puntland way ka koreeyste okay haatan mar hadii maashi maamulka jiro ay ciidamo joogaan qalab iyo hub iyo saanadna ay haystaan si loogu wareejinaya Ethiopia way ogtahay wayna la socotaa wax walba waxay tahay muhiimad meesha ciidanka ka dagaalamay ee haddana jooga waa ciidan isku dhafa oo beelaha harti ka soo jeeda ciidankaas Puntland way taageertaa dhaqaale farsamooyin kale waxyaabo ay ku taageertaa taageerada Puntland ay siiso waa laga jarayaa inta aan laga jarin qorshaadkooda wuxuu yahay waxa dhaxgal lagu sameynaya saraakiisha ciidanka ayaa dhaxgal lagu sameynaya tan iyo hebel baan la hadlayaa soo baxba la leeyahay tan iyo hebel baasina la hadlayaa adna soo baxba la leeyahay sargaal kasta oo diida sargaal kasta oo diida asaasnish baqalaha laga jarayaa wax kasta oo agab iyo qalab iyo saanad iyo shidaal iyo raashin iyo shilimaana oo ay heli jireen ayaa halka lagu jiraya saraakiishi ayaa la dhex gelinaya tashuush waxa la isu adeegsanaya saraakiisha dhexdooda waxa loo adeegsanaya siyaasiyiin hab qabiil yaani saraakiisha ciidanka ku dhexgala waxa la kala furfurayaa isku xidnaanta qaybaha kala duwan ee ciidamada waxa la dhexgelaya yaani labada askari dhexdooda ee isla dhimanaya ee isla dhig baxaya ayaa la dhexgelaya taasi markay bilaabato ciidankiina uu hoos u dhac ku yimaado niyadoodi waxa imaanaya in ciidamo ay iska dhaqaaqaan Somaliland oo Ethiopia yaani ay garab socotana waxay soo buuxinayaan furimaha iyo goobaha dagaalka waxa maamulka Puntland masuuliyiintu ay si joogto ah u bixin doonaan xogaha ku saabsan ciidanka SSC goobaha khilaafaadka ugu badan ay ka jiraan iyo goobaha wali ay is adkeynayaan saraakiishu waxay saraakiisha ciidamada Ethiopia haddana isticmaali doonaan isla siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaamada SSC khaatum oo waliba yaani ku sugan deegaamada waqti xaadirka waxa kuwaasi iyagana loo gudbin doonaa xoogaa sandareero iyo xilal iyo mas'uuliyad meel allaariyo meesha uu ka haduu deegaanka Soomaalida ka rabo waa u diyaar haduu ka rabo Soomaaliland waa ku diyaar haddaad ka rabto Puntland waa ku diyaar shaqadaa rabo
أو ما هي شغلة وقبل أنا يا هذا غير هبلنا هاي وقصة وبحي ناميش أنا يا هذا غير هبلنا هاي ما ملكن ما هم هاي سنا أنا يا هذا غير هبلنا يعني تسأل بدين يا وحلا أبور يا درين عادي فدين وكعية يعني خلاف ما ملك أيام مركا تلاعب قاضي تلاعب كسر أو ما ملك قاضي وحنا قلنا إسا مت بقصير درت حالنا يعني هذي سر أكو هم هو من الربع دوري ما ملك ولا ما من دوري الدور بيدك كده كتير لكن هنا أيام بدن أيام اللي جالس وكله يا تلاعب كسر أو قاضي ولا فشلين ولا فشلية لسودي يعني مركا اللي قالوا هر لقوا قالوا إن أنا إز دفاعك أي دقائق يعني غير كمركا سومالي لا يكون تودي حوالا كمركا لا كان عقتها لما رينا يا طبعا لأن يلا أو لكلا دينتي أي لاس عنو ليش متجية كدبنا هريرة أي الله يوفر إنسان يا كدبنا عيلا كإثيوبيا وقعان كهلا يسعيدين يمام الكيسة أيوه أي كلام دقيان شبك حليريا يجمع ده هو كي يبي هذا لاس عنو سين لو تشوي نوع كست أو جرم ده سمايلان يبنت لنا وها يبنا أي قابلة ين تشوي تر نوع كست أو جرم ده أو كي إمان كرا بري إلى إيو نقال سنة إيو يعني كل كاس سياح جاي لاس عنو أيضا وأن حبنا لبوجين أي اللغو خصبا يا إن عيدا ما السومالي لأن أي مدان ما مرغي لاس عنو أنا الله سمعيو إن عمد هذا يتمه عم بأشي رجسي أي مدان كدبنا شعب أتين تحسين قصرا إيه هذا إيه وحن أنو ليدا كشيء أنا كشيء أنا هنا وهي هاي بحي أمضى سنفتي ده وها اللي هدي أم حار روك على دومايو المادة هي فرت الدوخة أي نكشر وما تيجي الصومالية أي عاد استوى خسة إلى هي بين ذن كل ريا الدني نك الدني اللي يلعبه يا وتي جرجرتي لو وحلو به إن السؤال سويدي سو نكاني الصق أو هنتي دي أمضى بدل عن الهاي أنتو شند ذا كبر سدي مين الحمر رتين مين قال عبادية بليش يقول حلو عبادية يا محارد هو تجي كتشوه بدي إن كتشوه بتاع مين هاي يا إن كتشوه بتاع مين هاي يا إن كتشوه بتاع مين هاي هاي ابتدى يبان صوقه من ياسو مشاهدة دي درويش درويش ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبتي. وأنا أنت معاك كل عي. أبتي ذي ما كسر لي حق لك سه. أبتي. أبتي أي. هلا خدك يا أخي ملعبتي لا ما كان لي صقرة أو خ أيو غلبي ياه أديك ما هي متكل ما كنت كتير تبي أقف كلي صقرة يا أبتي أنا هنا ترى أنا متى هو هاي؟ أبتي أي؟ إنما هذا يسوع. سوق سوق أبتي سوق. أبتي. وليه هو قرا عيسى وانا يوم دي انا والله هذا يا سوده انت مكبحه
isugu abti ku jira